si kooban haddaan warbixin uga bixiyo kulankan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaad aragtaan warqadaha ajendaha waxaan ugu talagalay kulan dadka ganacsatada iyo ganacsiyada ka jira Puntland xarumaha caamka ah ee dowladda oo ku shaqo leh inay arrimaha la socdaan aynu isla wadaagno macluumaad kulanku wuxuu noqon doonaa kelimaad la soo jeedinayo iyo niqaash xarunta OCVP oo aan ka socono oo mashruucan fulinaysay rugta ganacsiga la fulinaysay OCVP waa xarun cilmi baariseed waxaa la aasaasay 2009kii fikradeedu waxay ka dhalatay haddaad xasuusataan daladihii jaamacadaha soomaaliyeed ee Rains la oran jiray 2008dii soomaaliya oran bay ka shaqaysaa cilmi baaris bay samaysaa heer degmo oo loogu talagalay arrimaha cadaaladda helitaankeeda iyo garsoorka loogu talagalay amniga iyo heerarka uu marayo in ay qiimeyn ku samayso ay ka mid yihiin arrimaha xalinta khilaafaadka iyo waxyaalaha la xiriira sidoo kale maamul wanaagga iyo dowladaha hoose adeegyada ay dadka siiyaan afarta eryo baanu ka shaqaynaa mashaariic kale oo uu ka mid yahay mashruucaani baan fulinaa guud ahaan marka xaruntu waa xarun cilmi baariseed xarun la yiraahdo JCCP oo annagoo kala jabaaneysa iyo annagaa isla fulinaynay fieldiga waxaa joogay oo ka fulinayay khayr allaha siiya rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiintooda dadka loogu talagalay mashruucaani waxay ahaayeen ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso saddex fays buu lahaa mashruucaani fayska koowaad wuxuu ahaa qiimeyn maadaama la yiri kor u qaadidda xirfadda iyo tayada ganacsatada ganacsigoodu yaryar yahay waa in qiimeyn lagu sameeyaa maxaa ugu muhiimsan oo in laga kaabo ama kor loo qaado ay u baahan tahay September October 2015 baan waxaan samaynay cilmi baaris kooban labada bilood socotay report baa laga soo saaray waxyaalihii haddaan wax ka taabto ugu muhiimsanaayo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa bilmatal record keeping-ka waxa la yiraahdo kaydinta xogta dadka ganacsatada ee ganacsigoodu yaryar yahay inaysan aada u sarreyn baahiyahay sheegeen ama caqabadaha u waaweyn oo ka jira ganacsiyadooda bay ka mid ahayd halkaa waa la noodgareeyey waxaa kaloo ka mid ahaa waxa la yiraha customer care-ka dadka clientiska ama u ah zabaa'inta macaamiishu soo dhaweyntooda la socoshadooda raalligelintooda iyaguna inay u baahnaayeen in kor looga qaado oo laga tababaro waxaa ka mid ahaa waxa la yiraahdo xayeysiisyada iyo faafinta adawaadka iyo badeecada ay gadayaan iyaduna adigu ka mid bay ahayd waxaa ka mid ahaa waxyaalaha xirfadooda iyo aqoontooda kor loogu qaadayey diiwaangelinta iyo sharci ahaan waxay xaq u leeyihiin waxa xaq loogu leeyahay markuu rabo qofku inuu ganacsado noqdo qiimeynta markii la sameeyey kadib January 2016 waxaa la qabtay tababar baahiyihii qiimeynta ka soo baxay baa dadka lagu tababaray ilaa 100 qof dad ku dhowdhow baa la tababaray qiimeynna waa lagu sameeyey markii la tababaray kadib waxaa noo soo baxday inay ka faa'iideen tababarkii la siinayay fayskaasina wuxuu ahaa fayska labaad ee tababarada waxaa ku xigay haddana socda fays saddexaad oo loogu talagalay ama weji saddexaad oo loogu talagalay in lagu taageero ganacsatada yaryar ganacsatada yaryar markaan leenahay waa dadka ganacsigoodu uu aadka u yaryar yahay ama raasumaalka ay ku shaqaynayaan aanu ka badnayn $1,000 iyo wixii la mid ah maadaama bulshada ay ka tirsan yihiin intooda badanna aynu ogsoonahay kolley wasaaradda iyo rugta ganacsiga iyagaa nooga si xog ogaalsana ay u badan yihiin dad waxa ay ka ganacsanayaan nolol maalmeedkooda iyo quutulyoonkooda u isticmaala waxay u baahdeen marka taageero in la siiyo lacag adigu qiyaastii $500 limitkeedu uu ahaa baa lagala qayb qaadanayay lacagtaas alaab baa lagu siinayay lacag kaasha la siinay alaabtay ka ganacsadaan iyo alaabtay ku ganacsadaan labadaba waa loo gadayay saddex qaybood baa loo kala qaaday qaybtii koowaad 33 qof bay ahaayeen 33 ganacsade oo hablo u badan waa la siiyey oo waa lagu wareejiyey agabkii loogu talagalay in lagu taageero 21kii 22kii 23kii March baa activity-gaas ama arrintaasi dhacday
qolo labaad waa la helay oo magacyadoodii liiskoodii waa la qoray, weli lama siin. Waxaan rajaynaynaa bishan abril gudaheeda inaan siino, weliba labada usbuuco hore. Haddii shirkan inoo dhammaado insha allahu tacaala, berri wax laga bilaabo waxa loo gudagalayaa isla usbuuca in iyagana alaabtooda lagu wareejiyo. Qoladii saddexaad iyagana waa la raadinayaa, waa la soo identify garaynayaa, marka kadibna waa la siinayaa. Waxa qaabka noocaas loo samaynaya waxay ahayd, maadaama lacagtan iyadu macno badan samaynayso, laakiin waxa macnaha ugu weyn samaynayaa waxa weeye waa xirfadda iyo aqoonta qofka ganacsadaha uu ganacsigiisa ku kobcin lahaa ama kor ugu qaadi lahaa, maxaa yeelay lacagtu way iska dhammaan kartaa si fudud. Laakiin fakarka iyo halbeega qofkani uu isticmaalayo uu ganacsigiisa kor ugu qaadayo in laga dhiso baa waxay ahayd faa'iidada ugu badan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo mashruuca kan ee isla qabteen rugta ganacsiga iyo OCVB ama xarunta cilmi baarista ganacsiga, xarunta cilmi baarista taasoo ay muxuu ahaay ay kusoo maaratay diyaariyeen in small businesska muxuu ahaay lagu sameeyo cilmi baaris lagu sameeyo allahu cilmi baaris lagu sameeyo si wax looga ogaado caqabadaha jira iyo waxyaalaha haysta. Tan labaad waxay faa'iido u tahay isku xirka bulshada, ay faa'iido u tahay arrintaasu. Tan saddexaad waxa waaye waxay u tahay waxaan ku baranaynaa shuruucda ama ay ganacsigu leeyahay oo caalamka aynu la wadaagno ama innagu aynu sharci ahaan u leenahay muxuu ahaa dowlad gobol ahaan aynu leenahay sharciyada businesska, sida matalan muxuu ahaa sida loo qaato shuruudada, sida loo ilaashado magacyada loo ilaaliyo, sida muxuu ahaay yacni qofka muxuu ahaay ganacsiga un loo ilaaliyo muxuu ahaay waxyaalaha xuquuqdiisa oo dhan, waxaasoo dhan baa iga muuqda meesha. Insha allah waxa waaye shirku waa inoo furan yahay, waanu wixii isweydaarsi iyo jawaabo. Salaanka bacdi waxaan rugta ganacsiga haddaan ka waramo, rugta ganacsigu waa meesha ganacsatada, waa guriga ganacsatada ay leedahay, waxayna qabataa, waxay u adeegtaa oo muxuu ahaay ganacsatada danahooda wixii iyagu goortaa dana u ahaa o dhan bay ugalisaa. Hadday raadin lahayd suuqyo, hadday u raadin lahayd waxyaalaha maaragtay ganacsiga kor soo qaadaya, hadday raadin lahayd waxyaala maaragtay isku xirta ganacsiga, suuqyada ganacsiga, u adeegitaanka. Keliya rugta ganacsigu uma shaqayso ganacsatada, waxay ka shaqaysaa waxyaalo badan oo bulshada ah, waxay ka shaqaysaa masiibooyinka hadday yimaadaan, sida hadda roobabka hadday waxbaalka halkeeyaan, abaaraha, in meelo badanna way ka shaqaysaa. Laakiin asal ahaan waxay u taagan tahay u qareebitaanka ganacsatada, ama ha yar yaraadeen ha waaweynaadeen, waxayna ka shaqay isku taxallujisaa in ganacsatada isku xirkeeda, wada shaqayntooda, suuq raadintooda, waxyaalihii iyo wixii la mida oo dhan. Hawsha haddaa intaa kaga soo gudbo, mashruucan OCVB ay soo muxuu ahaay waday iyo rugta ganacsigu, rugta ganacsigu hawsha iyadaa qabatay markay keeneen qolo cilmi baaristu keeneen soo gudbiyeen, dadkii iyaga soo ururiyey oo keenay ganacsatada soo qoray, muxuu ahaay markii dambena rugta ganacsigu iyadaa bixisay oo mashruucii fulisay, iyadoo weliba hawl badan iyo dhib badan ay kaga yimaadeen oo aada ay maaragtay ugu lortoodeen. Laakiin waxay isku dayeen maadaama ganacsato cusub la sameyna lasoo abuurayo oo ganacsigii waxtarahayo hawshooda tahay, inay hawshaas ay iyagu mas-uula isaga dhigaan oo qabtaan, waana ku guuleysteen intii ugu horreysay. Insha allahu labada la sheegay oo soo socota oo sudanada ah, insha allahu iyagana waanu u shaqaynaynaa meel kasto ay ganacsato wax lagu soo muxuu ahaay hawsheedu gasho, ama dhaqaalaha kor loogu soo qaadayo, ama ay yacni arrin gasho, waxaanu diyaar u nahay inaan wax ka qabanno. Waana u adeegaynaa inta aanu joogno mas-uul ka nahay rugta ganacsiga, waana la shaqaynaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dowladda hoose waxqabadkeeda iyo ganacsiga, sida halkan ku qoran. Dowladda hoose iyo ganacsatadu wax badan bay wadaagaan. Dowladda hoose haddaysan laysanba bixin, waxa cid ganacsan kartaa ma jirto, sharciba ma aha oo sharci darro qofku ku ganacsanaya. Marka waxaa waajib ah inay ganacsatada diiwaan geliso, siisana shatiyada ay ku ganacsanayaan si ay wax xalaala u helaan, ayakana looga helo cashuurta lagu leeyahay ku waajibtay ayaka. Dowladda hoose wax badan bay wax u qabataa
وأنا جرن كرتا تعال كده وأنت أولاجيها يعلس كسارن عادي عاد علس برضه بسارن أنا كبجت بانكو شقينا بجت كصمد الوعي وأنا صابر مركهوره ولا هلال الوعي صادعش قصب معها بلا آدم بفكر صمد كهرم حين وصبح صمد كم حين وصبح على الأرض يا مرك إلهي دق عليه كاس وقل لي بالربعين لو حساب تم إله هذا قالنا ده جنا عسى كجرا أنا جنا عسى كهلو جيب جيب كجنا عسى تذا وأنا أقول مرك هرب الصابر كقلا أيا جنا وحبا إنترنت كه أنا جو حنسينا ما تحيان لنا مساكين يا قوم آه وحن لنا جنا عسى تد دير آه وجنا عسى يرير آه ولسيه محوها حوجا العجا أفرتن إلى كون أف شنب قولي إلى كون بالسيا ولد العقل يرانا نقصنا أفرتن كعقف ويش عطي هدي الروس صنع لكن وحن لها كرتشينا يا يمكن عسكر نكرو قادمه وهذا إلى بقارة وبدن بهري عدنينا كنا عسكر كم صهر إنه ودوين هلا إنه نال هلا إنه بيه هلا إنه نضافة هلا نضافة حتى أنا قل عقت أنا قلت له قل والله صمدنا مبحصد بجت كان قلت له قل لا كلا أقول هذانا ونكبحنا كلا كني وكلا واحتر إنوله إنجا برش أهان إنو كلا مركينا نسكلا صار صارين أو نضح يعنى نسكلا صار صارين شعب وكلا أهمية جود إنوله وكلن أي كدلان كرتوا وحياة بدن أو ينكم مغنا إن إنه ماشى كلا صوب إحنا واحد رجعنا يا مركا سؤالهن أنا قاعد جرين دون أنا هجاي سؤالهن إن شاء الله هذا ودينا قريب تأجده ما يساعدات أركتان سؤاله يجوابه بكتيرة ده كسوق قريب قلايا شاء الله قلت هالقلاي إن أي مسؤولين تويديا إيجانا لويديو بالمثل جن عصتها وكله بنجيا ده ولا ويدين دون إن شاء الله تعالى يشركا جن عصيا ده وين سؤال بنا نقول هذا قرطيو ما مزهرة وحن كهلاي سؤال مهم أهلاً كهلاي وجن عصتها ووين عن وقلت له قال إنه ويدين إن شاء الله سؤال شكو هذه واحد تهاي مدن وزير ديوان قال أنت جن عصت جن عصيا ده عصب مركلة سمينا يو هذا إنه أو سي في بي يروح تجن عصي جن هاي قيمة أنت مركان سمينا يعني أساس من كي يعني بارز تهرة وحن أصوب بحد يدك كان جن عصتها يريره هبراع أيكو خصبني هين oo had dhowdiina ay ka dhalato xuquuq iyo waajibaad lagu ilaaliyo iyaga xuquuqdooda ama waajibaad lagu saaro bilmatar inaysan ka tilaabsan xeerarka iyo habraacyada diiwaan gelinta ganacsi marka la sameynayo maadaama ay dawladdu mas'uul ka tahay oo waxaan ay dawladdu ansixin ama aysan faas gareyn aan la sameyn karin maxaad xog ka haysaan arinta idinka iyo dawladda hoose ee rugta ganacsiga idinka isla kaashanaya wasiirkan ka hormarinaya insha Allah ta'ala bismillaah ma rahim waxa way horta anagu waxaan diiwaan gelinay ganacsi tira badan baan diiwaan gelinay oo yar baan diiwaan gelinay ilaa 1500 oo ganacsi oo yar oo small business ayaan diiwaan gelinay waxaana u sameeyay shuruuco iyo nidaam baan u sameeyay sharciyada aan u sameeyay iyo nidaamka aan u sameeyay waxa waye in matal waxa jira hay'ada wax siiya ba jira oo aan idinku kala taa oo wax bixiya ba jira oo matalana ma goboladan maartay sanaag iyo hadda ay ka socoto iyo maxuu ahaay iyo mudug iyo xayal noocaasa een wali in kasaani booso waa booso ruuxad way jirtay oo kuwa matal maxay ganacsi gal siiyo marka waxa jirtay ganacsigu sidiisa mar hadduu yar yahay anaga run ahaantii inaanu taakulano ma hayaan wax matalan aan lacag aan ka qaadnaana ma jiraan wasaaradu sidoo kale shatiga ay bixisaa ama sharciyada aan bixino waxa waay markuu qofku gaaro matalan waxa waay businesskiisu 10,000 iyo wixii ka sareeya laakiin wixii ka hooseeya ma garanaysaa inaanu aan saacidno aan ka saacidno matalan aan hay'ada la xiriirsino injooyada la xiriirsino wixii wax taakulano aan la xiriirsino ma hayaan wax maartay oo kala to aanu maartay markana ma jirin su'aasha waxaa ka dhalanaysa su'aal kale ee habraacyada dawladda u yaala oo bilmatal loogu talagalay ganacsiyada la sajilayo marka la diiwaan gelinayo ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen la wax laga yaabo inaan shirkad sameysto markaan shirkad sameysanayo shirkadaydu si ganacsiga aan suuqa u galo oo aan customer u helo waa inaan dawladda soo maraa oo aan sameeyaa marka ma jiraan tusaale ahaan foomam loogu talagalay in la buuxiyo xafiisyo ay soo maraan abraac iyo xeer way jiraan anaga markay shirkadu ay noo timaado waxa shirkada waxaan ku heenaa waxaan dhahnaa profile-kaaga noo keen markay profile-kaaga noo keento ayaan waxaan sameeynaa maxay diiwaan gelin u sameeynaa markaas aan diiwaan gelinta aan u sameeyno aanu yaani shirkadii shirkad la yaqaan oo system leh oo ilaa aan barka bilaabay markay tahay xataa waxaan jiraa inaan ku diro dad maxay anaga shaqaalno ah oo wasaaradda ka shaqeeya oo suuqyada nagu jiraan dhaano xafiiska la soo arko ama shirkada la soo arko si shirkadaas ay capacity-geeda awoodood inta ay leegtahay aanu si aan u ogaano markaas aanu ka dibaan waxaanu siinaa license ka siinaa diiwaan gelinaa aanu ilaalinaa marka magaciisa shirkada si aan matalan shirkada loo matalan reer soo karto aan shirkada loo xadi karin magaceeda aan loo baahalkeen karin ama magaca uu la baxayo
diwaankii nagu jiraana anu waanu ka baaraa haddii aan magaca ninkaas la baxay waxaanu kala talaynay inuu magac kale la baxo si aanu magacii horeeto aanu magacaas ugu baalgareyn su'aashaan baan sii wadayaa dowladda hoose aan markaan ku wajahayaa dowladda hoose haddaa ayto zahro madaxa agaasimaha waaxda maaliyadda waxay inoo sheegtay dowladda hoose haddii aan la soo marin oo aanay diiwaangelin samayn oo aanay laysansiin iyo ruqsad iyo ogolaansho inaysan ganacsatadu aysan ganacsiga bilaabi karin arrintaas ma inoo faahfaahin kartaan dowladda hoose haddaa tihiin mase inoo sheegi kartaan xadka ama laynka u yaalla xadka u yaalla matala wasaaradda ganacsiga mas-uuliyaddeeda rugta ganacsiga xiriirka aad leedihiin iyo ma inoo faahfaahin kartaan dowladda hoose hadduusan boqofkii shati ka qaadan sidee buu u ganacsan karaa waa inuu ganacsigii laysan qaataa asaa codsi buu soo qoranaya dowladda hoose u keenaya laysan baa loo jaraya laysankaasu ku ganacsanayaa qofka kanna wixiisi wuxuu ku xalaaloobayaan markuu laysan qaato ayuu si sharci ah xataa dowladdu waa ka doodi karaa taasaa igu xun taasaa igu timi taas hadduusan laysan qaadan suuq madow iska fadhiisto wixiisi sharci ma aha dowladda hoose waa ku qasbanyahay qofku inuu laysanka qaato laysankuna waa sharci wuxuuna leeyahay muxuu ahaa libid buu leeyahay libid four three five waxaasuu leeyahay oo loo qaato oo heerar ah buu leeyahay marka ilaa iyo shan weeye isla su-aashaa laftigeeda haddaan wax kale idinka sii weydiiyo shatiyadan aada goysaan iyo laysankan aada bixisaan oo ay dadku ku qasban yihiin ganacsatada ma wax la xiriira bimathal goobaha ay ku ganacsanayaan oo aada canshuur ka qaadaysaanba mise waa wax sharciya oo xeer ku qoran dowladda puntland ay leedahay oo wasaaradda ganacsigu idiin ogtahay oo haddii bimathal heer la gaaro kale aydin dhaafi karin oo wasaaraddu heerka iyadu awood u leedahay wixii ka hooseeyaan idinku aw leedihiin maxaa idinka iyo wasaaraddu awoodda ay leedahay oo ganacsatada ay ku diiwaangeliso maxaa xeer oo idinka degan dowladda aadna soo jaangoysa wixiina waxa waaye iyadoo libidkeeda la imaanaysaa wayna jirtaa runtii xeer hoosaad annaka aan leenahay oo low number seven u saamaxaayo oo u qeexaayo ganacsatada muxuu ahaaye ganacsiga inay wax ka bedelaan hoos laakiin kor bay nagaga timaadaan wasaaraddii noogu timaadaa waana siman tahay waana la mideeyey saa oogtay cashuuraha dowladda dowladda hoose shatigeedu waa lix bilood leh hay-ad ganacsi kasta oo xarun leh hadday tahay makhaayadaha hadday tahay kafetrooyinka hadday tahay businessyada waaweyn albaab walbo furan oo business ah sharci lix bilood ay u gooyaan sanadkii laba jeer bay qaadaan lix bilood oo january up to june ah iyo july up to december waxay ka qaadaan ganacsi kasta kan wasaaradda ganacsiguna waa ka hadda wasiirku kuu sheegayay oo isaguna ganacsada waaweyn baa samaysta oo wixii toban kun ka badan baan u jarnaa bu isaga laftigiisa wuxuu leeyahay a b c saas oo kale wuu kala duwan marka wax iska hor imaanaya maaha wax weligood la qaadi jira waa xamar halka meel walba wax laga sameeya weye dadka aan lahayn dukaamada iyo meelaha loogu tagana sida ay sheegtay shanshantooda kun bay ka gurtaan qofkii markaa u arka in uu ama macluumaad hayo ama wax iftiiminaya oo bidhaaminaya ganacsatada ha ka mid ahaado dadka kale oo kasoo qaybgalayaasha waa u furan tahay marka gacantaa taagaysaan waa xasuusinaysaan cabdisamed xaydar maxamed wax yar baan ku darayaa dhaliil xagga dowladda ah puntland waxaa la asaasay 1998 ilaa hadda 98 ilaa 2016 weli wax isbedel kuma dhicin habka yani habka waxa rabaa inuu koro oo la koro dowladnimada kasoo qaadata qoladan nijaarka nahay somalilan dhowr jeer aan tegay waxyaabaha ganacsi ka firfiiriyey marki xilli walba iyagu xilligay joogaan bay la jaan qaadayaan inaga hadda caqabado badan baa jira shatiyada waxaa ka mid a shatiyada dowladda xubmooda socoto marka waxaa la rabaa dhibaatooyin kale xubbaa jira horta badan waxaa ka mid a shatiyada oo qaaliya laba dhinac ama wasaaradda ganacsiga ha noqoto ama dowladdu ha noqoto wax yar aan u iftiimiyo ninka la dhaho maxaa cabdisamed cabdisamed wuxuu yidhi waxaa qaadaanin laysamada aan qaadaanin sidaaba anagu laysamada aanu qaadno waxaa ugu sarreeya general training baa ugu sarreeya saddex laysan baan anagu qaadnaa haddaan dowladda nahay waxaa waa general training general training wuxuu qaybsamaa a b c buu qaybsamaa qiimaha ugu sarreeyaana waxaa weye 320 wey shirkadaha ugu waaweyn waxaa inoo ku waaweyn shirkadaha golis baynoo ku waaweyn shirkadaha waxaa inoo ku waaweyn muxuu ahaaye santel baynoo ku waaweyn waxaa inoo ku waaweyn shirkadaha matalan muxuu ahaaye tawfiiq iyo shirkadaha waaweyn oo dhan waxay aanu siinaa laysanka la dhaho muxuu ahaaye laysanka general traininka baanu siinaa waana 320 waana yearly anoo ma qaadno lix biloodna ma qaadno mana qaadno muxuu ahaaye wax maarata kasii yar waxaanu qaadnaa waa yearly kan ku xiga oo matalan waxa waaye laysamada oo mediumka oo bigana
isaguna waxa weeye $224 laysanka kale too ka sii hooseeyaan waxa waaye ugu yarana waxa weeye waa $125 weeye isaguna waxa weeye waa laysanka sii dal dhow sidaa daraaddeed waxa weeye $125 laysan la qaaday mitana anaga shirkadaha batroolka keena ama diiselka keena waxa waaye waxa laga qaadaa Soomaaliland $100 baa laga qaadaa sanadkii laga qaadaa anaguna waxaanu ka qaadnaa $324 ilaahdo marka waa dareemi kara farqa u dhaxaya in aan dawladdu aanay ku dulmanayn taa horta waa ku dareemi kartaa oo ay dawladdu ay ilaaliso dadkeeda iyo shacabkeeda ilaaliso mas-uuliyad leh isu dhaliili karno maadaama ujeeddada dhaliisha iyo waxtabashada loogu talagalay in wax lagu dhiso wasiirkuna khayr allaha siyaasi hufan oo lagu qanci karo buu uga jawaabay arrintii cabdisamed uu soo jeediyey ganacsatada haddaan hadba meel bay maraysaa su-aasha markay halkaa marayso haddaan ganacsatada iyaga su-aal weydiino ganacsato ma dhici kartaa mararka qaarkood iyadoo aan la sinayn oo shirkadaha iyo ganacsiyada shaqsiyadu aysan sinayn ma dhici kartaa mararka qaarkood in canshuurta dowladda loogu talagalay ama shatiyada lacagta laga bixin lahaa aysan ganacsatadu sidii la rabay u bixin waxyaalahan ogaanay markaan qiimeynta samaynayna waxaa ka mid ahaa oo dadka ganacsatada aan ka ogaanay in ganacsatada qaar ka mid ahi dhowr shirkadood hal magac ay ku samaystaan oo dhowr xarumood leh oo markaa kadibna hal canshuur la bixiyo ma dhici kartaayo idinka laftigiinu mas-uuliyad inaad iska saartaan dowladdu wixii ay ugu talagashay inay canshuur dadka ka qaado oo ay iyaga ugu adeegto soo kuma yeelan karto kaalin su-aasha way idinku taagan tahay magacay waa cabdirasaaq saciid faarax su-aasha waxaan ugu jawaabay haa way dhici kartaa laakiin maxaa sababay baan ku daraya waxaa sababi karaa canshuurta markii la qaadayo waxaa jira laba qaab oo muhiim ah oo waliba dowladdu la rabo inay u dhegan ugulaato waxa weeye canshuurta in baiska la kordhiyo iyo in raydka la kordhiyo waa laba idhiyo jira laakiin innaga seen u badannahay raydkan kordhinaa markii raydka la kordhiyana waxa imaanay taxi avenancy in laga cararto canshuurta oo wax iska waadixa economicist waa la yaqaanaa mathalan raydka waxaan ka wadaa haddii la dhaho $300 baan qaadayaa ama $200 ama $400 sidaada wasiir ku-xigeen ku sheegay waa sax waxaa imaanaysa dadka inta ganacsatada shirkadaha uu sheegsheegay waxay la midka keliya inay bixiyaan oo kari karaa laakiin ganacsigu meesha uu ballaaran yahay u weynyahay waa ganacsiga yaryar oo wasiirka daa wuxuu sheegay 10,000 wixii ka badan ayaan shirta ku bilownaa marka 10,000 ninku ganacsada $100 xataa waa ku dhib markii runta laga hadlo wax badan anigu ku dari mayo wixii ganacsatada khuseeyey runtii labaan qof laba oday oo rugcadaaya jooga oo ka jawaabay keliya waxaan rabay su-aalo yaryar oo aan rabay inaan anigu shaksiyan uga faa'iidaysto ama mujtamaca uga faa'iideeyo inaan weydiiyo oo aan saa u sii weynay su-aashugaad waxay tahay wasiirkaan raba inaan weydiiyo waxay tahay waa su-aalaad fudud masalan shirkadda Tawfiiq oo kale waxaan rabaa inaan ogaano shati baa laga qaadaa $324 buu ku sheegay ama $300 intaa uu sheegayba shid waxaa laga yaba inay farcyo leedahay boosaaso inay headquarter tahay garowa inay farac ku leedahay gaarkacyo inay farac ku leedahay marka shirkada markii laga qaadayo shatiga ama laga qaaday canshuurta sanadlaha ah boosaaso gaar baa looga qaadayaa oo garowa gaar baa looga qaadayaa oo gaarkacyo gaar baa looga qaadayaa mise maadaama shirkadu hal shirkada tahay hal canshuura hal shati baa ku waajibaya oo sanadlaha taas waa su-aal su-aasha labaad aan rabo inaan ogaado waxa weeye magacyada shirkadda Tawfiiq magaceeda waxaad arkaysaa dukaan Tawfiiq ku qortay waxaad arkaysaa warshad Tawfiiq ku qoratay oo kale magacyada waxaad moodaa magaalada inay kuwada qoran yihiin hadda Ridsi mas-uulkeeda baa inala jooga magaalada waxaa ku yaalla hotel la yidhaaha Ridsi waxaan umalaynaa inaan Ridsi lahayn marka magacyada ruuxooda sida loo kala sugo inaan ogaano oo iskool baa sidoo kale jira si cabsaaq sheegayo Ridsi la yidhaahdo taas waa su-aal su-aalaha su-aasha kale aan rabo inaan ka faa'idaysto waxay tahay magaaladeenna boose waxaa ku soo badanaya hay-ado waxay siiyaan dadka lacaga siiya kaala siiya qofa waxaa loo qoray kaar baa la siinayaa bishii wuxuu qaadanayaa $150 $200 taas waxay hoos u dhigaysaa qofkii inuu shaqaysto xirfadii qofka aan rabay inuu shaqadiisa iyo tayadiisa xirfad kor u qaado hoos bay u dhigaysaa marka qadiyadaasu wax kale oo lagu bedeli karaa ma jiraan masalan dadkan lacagta la siinayo sida uu sheegay walaalkeen Ismaaciil in dadkan la siiyo lacag ay soo celinayaan ama badeeco la yidhaahdo soo celiya oo kale installment
waa ku fiicnaan lahayd oo hadiyadaasna way ku fiicnaan lahayd aniga taladayda. Tan saddexaad ku darsanaya waxay tahay dadka danyarta magaalada waa badan tahay, hab nooceeya ayaa dadkan loo soo xulaa markii wax la siinayo, kategori nooceeya lagu soo xulaa, maxaa lagu soo xulaa, habalbeeg nooceeya ayaa lagu soo xulaa? Taasna waa iga su'aal, waa ku dheeraaday, waa mahadsantihin. Marka waxaan rajaynayaa insha allah wixii su'aalo iyo jawaabo ah inaan dib dhigano. Wasiirka su'aalo gaar la weydiiyey, walaalkan weydiiyey baa jira inuu nabadgaraysto haddii la qadaro. Jaamacadda Bariga Afrikana waxaan rabaa inaan doc ka soo geliyo iyo mas-uuliyiinta xarumaha waxbarashada. Su'aalna mid bay iga tahay oo ganacsatada iyo wasaaradda rugta ganacsiga dowladda hoose weydiinaya. Ganacsatoy, maadaama khayr allah idin siiyo, aad wax badan ka qayb qaadataan, dowladduna qirsan tahay, bulshaduna qirsan tahay, idinkuna aada sheegteen in aad bulshada horumarinteeda wax badan ka qayb qaadataan, ma waxaa jira scale iyo halbeeg rasmi ah oo social responsibility-ga mas-uuliyadda idinka saaran bulshada oo shirkad walba sanadkii ama labadii sanaba ay bulshada wax ku soo celiso qiimo go'an? Mise hadba sidii arrintu u taalobaad ula taallaano markii ama aafa dhacdo ama waxa la yidhaahdo arrin meel inta la isaga yaro la yidhaahdo lacag baa la ururinayaa, unbaad u hoos gelisaano ama lacag badan bixiya ama mid yar bixiya? Scale iyo halbeeg ma jiraa marka ama dawladdu idinkula xisaabtanto? Ilaa waxaynu ogsoonahay shirkadaha waaweyn oo kale adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo social responsibility, shirkadaas bulshada ay ka dhex dhisan tahay ama ay ka faa'iideyso inay wax ku soo celiso, dib ugu soo celiso. Scales baa loo sameeyaa iyo halbeegyo iyo qaabaha raaciya. Marka taas in la ii bidhaamiyo waan jeclaan lahaa. Magacaygu waa Jamaal Cabdullaahi Axmed, waxaan ka socdaa maxjarka wadaniga ee Boosaaso. Haddaan ka jawaabo su'aashaas, scale iyo halbeeg ma jira ee mar walba waxa weeye duruufaha jira mar walba wixii soo dhaca ayaa shirkadaha wax loogu qoraa. Hadda annaga maxjarka Boosaaso ee wadaniga ee Boosaaso waxaan ka qayb qaadanay taakulooyin fara badan sida buundadii duntay, abaaraha. Marka waxay ku xiran tahay mar walba wixii yimaado wey waa wax duruufo iska soo saa'ida ayaa waxaa leeyahay qalinii buug baa la qaadanay, waxaa leeyahay hala galo shirkadaha iyo maxjarada iyo ha lagu soo qoro wixii mataqaanaa ay ku kaalmayn karaan dhibaatooyinka abaaraha iyo wixii mataqaanaa soo kordha. Marka wax u go'an ma jiraane, waa wax soo kordha oo mar walba wixii maalintaa dhaca unbaa qalinii buug loo qaataa. Marka taas ayaan mataqaanaa iga jawaabaya. $30,000 wax ka badan maan uga qayb qaadanay. Dadku labay u kala baxaan, labada kategori waxa weeye in nolol raadisa iyo in mustaqbal raadisa. Marka dadka nolosha daily life-kii la tartamaya, maalin kasta shirkadda Somtel waxay bixisaa 2 million oo shilin Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa macmiil ku shubtay 5,000 oo shilin Soomaali ah, 25 senti lacag u dhigata in uu helo 1 million ama 2 million. Marka maalin kasta waxaanu bixinaa lacag 2 million ah waxa weeye saamicinta bulshada. Wixii aanu ka helno inaan wax dib ugu celino, asbuuc walbana waxaanu bixinaa aqal dhammaystiran oo hurdadii iyo fadhigii iyo waxa weeye TV-gii iyo wixii qalabkii oo dhan macaa waxa weeye ay ku jiraan qasaaladii, talaagadii, wixii oo dhan dhammaystiran bishiina ama labadii biloodba mar baan waxaanu bixinaa gaari. Marka waxaanu ugu talagalnay kategoriga wixii daily life-ka ama nolosha maalinlaha ah la tartamaya ama la halgamaya inay milyankooda helaan. Wixii markaa mustaqbalka iyo waxa weeye aroos sanadka waxaanu qorsheynay 48 aqal oo dhammaystiran intaanu bixino 48 cusub oo reer inay dhismaan. Ganacsatada jumlada keena oo dibadda ka keena oo shirkadaha waaweyn inay keenaan badeeco iyo qalab, qalabkaas ay ka gadaan dadka la yiraahdo ganacsatada yaryar. Hadhowna suuqa markii wax laga gadanayo isla ganacsatadii waaweynayd qaab tafaariiq ah ganacsatadii, marka arintaas tartan ahaan maxaad isleedihiin saameyn way ku yeelan kartaa waxa la yiraahdo ganacsatada yaryareed? Runtii cabasha ahayd dadku markay cabasha soo gudbinayeen, annagu xog fiican maanaan ahayn, ganacsato waaweyn maanaan wareysan. Marka iyada laftigeeda inaad nagala sheer garaysaan haddii arrinta noocaas oo kale ay jirto. Waxaan ka mid ahay odayaasha shirkadda Tawfiiq. Runtii su'aasha walaal hadda uu sheegay haddee wax badan waa ku faahfaahsan waa ku jiri karaan in maaragtay laysu faahfaahiyo, laakiin arrintaasi markii xaqiiqdeeda loo hadlo
dadku isku mid ma dadkana sideeda marakan de hadal baa ka soo haray hadii qof walba wax la weydiyo waa cabanaya laakiin shirkada ganacsiga Tawfiiq waagi aanu bilaabaynay hal bonasi baan lahayn bonasigaasi sideedii buu ku socdaa dadka dhana waa ka wada warhayaan annaga badeecada aanu keenno waxa weeye dad customer ah baanu siinaa magaalada waagi hore tan nin walba 2,000-3,000 goortu helo waa dhoofsan jiray waa sii dhiiban jiray nin walba intaanu nimaan waxaanu niri war lacagtaadii 2-3 bilood ka maqnay haddii aanu maxaan kuu sheegaa aad ku shaqaysatid xoogaa maaragtay aanu ayaamo in lagugu sii yeeshana lagugu daro ma qaadanaysaan badeecadii oo gurigiinni laydinku keeno oo aan doon laydinka saarin oo aan dhowr bilood idinka maqnaanayn sidaas maxaan kuu sheegaa ma ku wada shaqaysan karayn runtii rag badan oo haddii maanta meel fiican ka gaaray sidaasaanu ku wada bilowna annaga hadda badeecan keenna qof aan hadda maxaan kuu sheegaa ee 2 kiis ama 5 kiis ka gadna hadde waxay annagana noo qabanaysaa oo hadde weyn ma jirto iyagana waxa weeye hadde iyo 5 tiiba kiis gadan lahaayeen annagu hadde waxay noqonayaa caqabad kale aan ku noqonayna laakiin boolasiga annaga noo degan shay walba tiro mucayina raashinka oo kaleeta in 50 kiis 100 kiis iyo wixii ka badan 50 kiis 25 kiis wuxuun inay ku qiyaasan yihiin baa suuragal marka dadkuna haddee isku mid maaha in walba aragtidiisa iyo nidaamkiisa iyo qorshihiisa sibuu ugu degan yahay sidii ugu degan yahayna haddee waxay isaga yaqaan siday ugu badiso shirkad waliba customer bay u baahan tahay dad bay u baahan tahay waxay u baahan tahay maartay wax walba arrimihii bulshada in laga qayb qaatay u baahan tahay waxay u baahan tahay wax walba marka si midaysan in loo wada arkana waa fiicanta hadda waxa weeye ganacsatadu bariga afrika waxaan umaleynayaa laamiga hadda la gelinayay waa kana ragga odayaasha guddoomiyaha noo ahaa lacagtii koowaad oo maxaan ku sheegaa laamiga la shubo oo la bixiyo $24,000 bay ninkiina dhiibana waa kana saxiixay saxiixay ugu dambeeya lahaa waa wada aanu joognay lacagtii hadda waxayna ahayd nooga soo hadhay juba hotel maaragtay wadadaas laamiga goortaan sameynay baaqiga noo soo haray kaa kale ma wareejin hadda waa kana waxa weye hadday tahay waa laysay su'aalaha la yiri laakiin dhibi kama jirto waxa weye midan hadda suuqa dhexdiisa ah waa sameynay runtii waxa weeye iyada iyo ka badanba waxa weye waa la wadaa sidoo kale markii ay yimaadaan khilaafyo salaam oo iman karaan khilaaf ku salaysan ganacsi iyo mid ku salaysan ganacsatada labaduba ashqaasta dhexdooda iyo ganacsiyada khilaafyadaas oo kale ma waxaa jira qaabab la ogyahay oo loogu talagalay xarumo counseling sameeya dadka advice iyo waana siiya dad loogu talagalay guddiga xallinta khilaafaadka like saas oo kale mise waanu iska si guud oo waxaynu arrintaasi la socotaa hab nololeedka caadiga ah oo nolosheena oo markii khilaaf yimaado beelihii iyo sidii dadka markaa ishayaa iyo ganacsiyadii qaar noocaasa loo maraa ma jiraan haddii aysan jirinse maxaa aan ka soo jeedin karnaa talo oo markaa dowladduna inay wax ka ogaato wasaaraduna waa inala joogtaa General Manager of Jugo Group waxaan jeclahay intii aan dhegaysanayay dood cilmiyeedkan arrin iiga soo baxday inaan wax yar ka iftiimiyo anoo waqtiga ixtiraamaya ganacsatada waxaan u sheegayaa markaad eegtid cabashadooda dhinaca dowladda ay u cabanayaan dowladda horta wax la haroolayaa ma jiraan waa mahadsan yihiin dulqaadkooda intaan idin niriba nafcalallahu bihi ah alla idinku lagu filan tahay laakiin ganacsatada iyo ruugta ganacsiga ayaa waxaan jeclahay laba qodob oo yaryara oo aan ku soo koobayo dhibaytkii kolley waxaa soo koobi doona hay-adda adduunka ma jirto dowlad duca qabta ah oo dadkeeda waxa ay rabaan u samaysa haddaad tv-yada tegtid haddaad mediyaha tegtid intaa waxaa dhacaya mudaharaadyo waxaa dhacaya banaanbaxyo waxaa dhacaya baaqaq dowladda waa la iska ceshaa laakiin qaabka la isaga ceshaa baa wuxuu yahay laba qaab in la samaysto waxyaabo institutionis ah xiriirka shaqaalaha xiriirka ganacsatada iskaashatada dhuxusha
ee ururka kalluumaysatada naadiyashaas baa jira oo dantooda u eeganaya as a organization, as a community, beelahan bay u eeganaya. Markii kalluunka sharci laga soo saarayo dawladdu awood uma yeelanaysa inay inta fariisato la yahdo sharcigaas wuxuu soo baxay inta lambarkiisu waa inta tixraac intaasu leeyahay ku sumadsan inta taariikhda leh wuxuu sharci noqonayaa markuu madaxweynuhu saxiixo ama wasiirku saxiixo neba waxaa loo yeerayaa oo participation ka qaybgal ka sameynaya cidda marka ay qorsheyso hadday tahay kalluumaysato hadday tahay xoolaley hadday tahay beeraley hadday tahay ganacsato soo ganacsatada waxaa laga rabaa inuu jiro wuxuun institution ah ama organization ah oo la socda meesha aynu ka cabanayno waan leenahay saas baa la yiri shati baa jira shatigan waxbaa ka horreeyey canshuurtan waxbaa ka horreeyey waa la sharciyey meesha la rabo inaynu fariisanno oo checkpointiga ahi waa sharciga iyo soo fariisan karnaa maxaafiisadeenaan soo xiraynaayo cabdirasaaq iyo waxaynu u yeelaynaa nin kaliya maya waxaa inoo qaabilsanaanaya mu'tamar ama organization arrintaas aan shaqo kale qabanayn oo inagu aan fangaraynin kaasaa dowladda ku istaagaya wixii ay sharciga samaynayso wixii ay policy samaynayso labada ay ridba iska eegaysaa policy making and law making labada haddaad fariisatid dowladdu waxba kaama qaadi karto laakiin sidaan hadda aynu u dagaalamayno oo canaanta iyo cambaaraynta ah dowladdiina wax ka tari mayso shaqadeeda wadanaysaa madaxweynuhu waa saxiixay wasiirkuna waa saxiixay baa inagu soconaysa canshuurta waa la kordhiyay innaguna waxaynu u ekaanaynaa niman baawurka raacayaan ka tegay sida hadda unhadle dad xanaaqsan oo geysale wax inoo hagaagayaana ma jira soo waa inaynu u dagaalanaa si scientific ah si maaragtaa legislative ah oo sharciyeysan taas ganacsatada baan leh tan labaad waxaan jeclahay sidee baa loo xaliyaa khilaafka ganacsiyada haddaan objective noqdo intaana ka gudbin rugta ganacsigu waa mu'aasasada keliya oo anagu aan ognahay oo ganacsatadu u awoodsiisay inay noqoto bridge buundo isku xirta dowladda iyo ganacsiga waxaa halkaa iga muuqda dowladda keliya inaanaan dhaliilina inaga iyo dowladdu jarnaalka isku keen xiraya waxa weeye rugta ganacsiga marka waxaan leenahay rugta ganacsiga please sameeya research sameeya ka qaybgalka sharciyada sameeya inaad samaysaan forums fagaarayaal sameeya inaad daabacdaan hadba xogta jirta si ganacsataduna ay u noqoto well informed dowladduna ay u gasho maaragta digtooni su-aal kale oo la xiriirta rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga horta mandateskooda iyo awoodahoodu maxay kala yihiin maxay kala qabtaan maxay qabtaan see bay xiriir u leeyihiin ganacsiga kor uqaadidiisa maxay ka wada qabtaan waan u badan tihiin badankiin ninkii wasaaradda yimaado oo ku hungooba oo wixii aanu ka qaban wax uga qaban kari weyno annaga waa inuu eedeeya xaq banagu leeyahay laakiin waa horta waa inaad timaadaa xafiiska timaadaa wixii marka dhibtaada inaad sheegataa markaasaan marka aan wax ka qaban kari weyno markaas waxa weeye dee markaa waa arrin kaleeto in lacag loo qoray oo bilmatal hay-adihii hadda ay laga sheekeeyo abukar sheegay oo kale inta lacag isaga iyo ciyaal u dhalay lacag $1,000 gaaraysa loo qoray bishii uu meel iska seexday oo runtii niyad jabin iyo discouragement inuu wax la soo baxo ama uu shaqeeyo arrintaas ay ka qayb qaadatay sababta nagu kaliftay abubakarow inaan dadka alaab siino oo aanaan lacag kaasha siin intaan alaabta la siinna tababaro xirfadooda kor u qaadaysa aan ugu talagalay waxay ahayd arrimaha noocaas oo kale in la iska ilaaliyo fikir ahaanna wasiirkan ku waafaqsanahay dadka haddii inta lacag loo qaybiyo la siiyo la yidhaahdo meel iska seexo shaqadiibay diidayaan shaqadii bay ka tegayaan halkaasna wax soo saarka guud ee bulshada ogaada wax soo saar marka laga hadlayo waqtiga la geliyo iyo shaqada dadku geliyaan wax u dhigma baa ka soo baxaya natiijada bulshada oo dhan bay ka muuqanaysaa in qof xoogaa haysto qofna uu xoogaagiisu hooseeyaan ma aha macno ma samaynayso baalaha la weydiinayo madaxda baan hadda u gudbayna insha allahu tacaala kuwii horena way nawdgelaysan yihiin baan umalaynaya cabdisna kusoo dhow dokumenti badanna waa hayaa wasiirkana waa la soo inaguna waa la soo xiriiray adna waa ku keenaya biri hadaa ledmo ama biri haddaa laydmo anugu business baan ku jiray ilaa 96 dowladda ka hor waxaa dhacday in musumaasuq xagga dowladda ka yimi la sameeyey nima ganacsitaa yidhahdeen ninkaas dadkaa ganacsiga suuqa lanu ka saaro anaga keliya ka shaqaysanayna marka waa hadda faarax markuu sheekeynayo businesskii negotiationka ugu dambeeyo ahaa xoog wax kala qaadida wasaaradda marka waxaa runaa inaa ilaalisaa nidaamkaas oo dhan hadda nidaamkaasaa bilowday dokumentigana waa idin keenayaa wasiirkana waa tusay ilaa heer madaxweynaha gaadhay in business dad yidhaahdeen dadka halunu ka saaro keligay magaalada ka shaqaysanayna maanabolin halunu ka dhigo iyadana waa idin haynaa oo xaqiiqa oo weliba cad waxaan rabi mudanahay wasiir inaan ku weydiiyo
annagu waxaanaa arday aad u farabadan mar walba waxaan ku dhiirigelinaa inay dalkooda iyo dadkooda wax u bartaan. Su'aalaha marka ay ardayda dib noogu soo celiya ama feedback waxaa ka mid ah, maxay macnaha wax gaabka, waa maxay gaabka ugu ku jira dadweynaha iyo dowladda? Sometimes ardaydu waxay ka aaminsan yihiin dowladdu inaysan dadkeeda danaynayn. Waxaan anaa ka dhaadhiciyaa ardayda ama aanoo niyad jabinayn, waxaan idhahaa dowladdu shaqooyin kale badan bay ku mashquulsan tahay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa la gaari doonaa waqti ardayda iyo dadka inay u soo jeesato bulshada. Annagu waxaan hormuud ka ahay kulliyadda ganacsiga, waxaan rabaa si ardaydayda aan u dhiirigeliyo wasaaradda ganacsiga in aan macnaha xiriir fiican la sameyno oo dheer. Su'aalahayga qaar ba wasiirku wajahaan, qaarna dowladda hoose iyo dowladda dhammaanteedba ku wajahayn. Mid waxa weeye su'aashii magacay daba joogtaa. Mithaal ahaan, magac la yaqaan wasiir oo 30 sano ama ka badanba jiray, oo qof lahaa laysankana uu 30 sano dowladda si aad bari lacag bixinayay, 20 sanaad buu tanaa jirtana uu ku lacag bixinaya magaciisa. Haddii qof idiinla yimaado oo aad laysan siisaan, roolkiina idinka muxuu noqday? Mithalna waxaad tidhi annagu ma sii dabagalno oo meelaha ay ku qorteen iyo meelahaas ma eegno, laakiin waa meel official magacii Tawfiiq ama Redsi ama Baxay oo kale kuula yimaadeen, laysanna waa la siiyey. Su'aashaas waxa weeye, roolkii idinka dowlad ahaan inaad laysankii ka joojisaan ugu horeyn marka hore soomaysan ahayn. Dadka hadda laysamada baabuurta qaadanaya, wasaaradda howlaha guud khaasatan, waxay ku soo rogtay ganaax $30 inay ka qaado. Macadaalikana dadkii laysankii helimayaan, laysankii waa maqan, maxaa laygu ganaaxayaa marka haddii laysankii uu maqan yahay? Qiimuhuna waa qaali, feerna maaha, igwal ma aha kastamada dowladda. Runtaan idin sheegay, kastamada dowladda mithalan tukaraq waa kastam, boosaas dekedan waa kastam, gaalkacayna waa kastam. Example, dowladda Puntland waxay mamnuucday bacda, bacdii boosaasana way timaadaa, qiimaheedii weli bay joogtaa, dekedan baa laga mamnuucay, kastamada kalena waa ka soo gashaa. Macadaalika qiimaheedii baa weli joogtaa. Idinkuna waa ku cashuur weydeen, ninkii miskiinka ka ganacsan jirayna waa ku inkam waayey, qolo kalaa si kale ku soo gelisay. Marka masalan hadda ganaaxaasaas oo kale ku keenay garowa laysanku wuxuu joogaa 36, boosasana wuxuu joogaa 80 dhowr, badeecooyin kaloo bacaha la midan ma jira. Marka si wixii igwal u noqdaan, maxaa kaliifaya waxaan qofka xaq loogu lahay in la saaro, wixiina ay u noqon waayaan wax siman. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa su'aasha koowaad waxay tahay small industries, maxay wasaaraddu ay ganacsada ugu dhiirigelin wayday ama warshado yar in la sameeyo? Tusaale ahaan, wadamada carabtan waxaan u dhoofinaa xoolaha, caanahana iyagan kasoo dhoofsanaa. Su'aasha labaad waxay tahay, waxaa jira warshado fara badan oo biyaha wadanka sameeya, waxaan aad ugu faraxsanahay biyahan halkan ku cabeyno dhan in wadanka lagu warshadeeyey. Haddana still waxaa jira biyo soo dega iyo waxa la yiraahdo oo dalka dibadda ka, marka dhiirigelintii la siin lahaa kuwa kan still waxaa qaata shirkado kale oo lacagtan ay ku baxdo. Runtii ganacsato badan oo ganacsatada waaweyneed baa naga hor hadashay, annagana waxaan markaygiina hadalna ganacsatada yaryar. Waxaan horta marka u horreysa halkan aad uga mahadcelinayaa oo aan ka qayb galna oon ka mid ahaa dadkii researchiga lagu sameeyey suuqa ganacsatada. Marka xirfadii aaway ku shaqaysan lahaayeen, markay meel fariisato ay kiro bixiso, ay taxation bixiso, waxaa laga yaabaa in ay businesskeeda badanaaba filgaroobo. Waxay waxa ka mid ahay talanada aan naloo qabtay saan businesskeeda kor ugu qaadanay. Hooyo bookkeeping baa nala siiyo naga baray. Hadda hooyo intii hooyo halkaa fadhiday waxay ka fahantay iyo waxay ka baratay, maanta wixii ka bixi lahaa meel bay ka baratay, way fahansan tahay, deyntiiba qoranaysaa. Markay maanta qorto 5,000 maanta markay ka baxdo oo BRK ka baxo, waxaa laga yaabaa inay ka niyad jabto, isaga baxdo oo businesska isaga baxdo. Wasiirku ugu horreeyo, maxaa lacagta Soomaaliga ah xilliga canshuurta hadda dawladdu ay ka qaadayso goobaha ganacsiga waxay ku qaadaa dollar bay ku qaadaa waddankiina iyada mas-uulka. Maxaa sababay lacagteenna in la qariyo oo la duusiyo oo iyadii canshuurta lagu qaadi waayo laguna cadaadin waayo shacabka inuu lacagtiisa isticmaalo? Waxaa macnaha tusaale usoo qaadan karaa shayga marka hadda qofka la weydiiyo waxa qiimaha u go'anaya uu ku bilaabayo waxa weeyaan dollar.
سؤال شلابات وحن وديني يا دولة دهسة. إن دتك عن شور تر عتك قادان شن تكون عتك قاد إنسان أنا هوا دتو حلقة يا با دت بدون إسكو وري غيابك كتيرة وأنا دك جوب بتجنين. إن واحد ليه هذا مركع أو لي هذا ما أنت ليه هذا ورني وشن تكون ما أنت ما هي أنا والله جو حريه حبس بكوك ليه. وواحد لو جب هي مركز تين ولعيت بحيو. مركع محاس سببي. إن الديوان قلين تيسا إيو كورهين تيسا إيو هاد بهيرك أمرايا إن الأغان ويدان أذكر ريسان ما حاسبه بيتان رحيم سؤالي واحدة ماذا محاربا هل كلمة إن هل دقيقة كسوة كوبة أو آنس لها هاوشا أووي هيدين جانس لسيو آن لسين أو رقي سوحو لأيداد كاموح لسين أي قيبت أووين كاقاتي رنتي قدوميه هنا وأدعي أنا وأدعينا يعني ماكي هاوشا قليو أووي وكوكي هاي دادك أي سوحو لين دادكي روت قناعسي كما لحي لكم دها oo loogu yeeray markii aan tii lagu wareejinayay baa ku jiray 100kiiba 100 ma dhigi karo ilaahay baa 100kiiba 100 wax gaarsiin kara laakiin 95 to 98% dadkii mudnaa oo shaqada ay ahayd in loo qabto hawsha bay ahayd nimankii shaqada ka shaqeynayna 100kiiba 99 dadkay wax siinaya qofka ma garaneen xataa waa la niqaashnay waa weydiinay dadkana waxa u badnaa sidoo ninkaas sheegay dad xataa goboladaan aan u dhalan oo meelaha ka yimid baa u badnaa waxa kale oo aad xulaysaana sida ay si ka wanaagsan u xula ilaahay raadin ka abal mariyo salaam aleekum waxtalaad ee gabadhi halka ka hadashay oo maasantay oo salaam ay markii horeysa marabaadka waxay gabadhaas u nuwidiisay warinta arintaas waxa waaye arintaa ay warinta xaq bay u leedahay gabadhaasu waan arin jirta hay warin waxa la dhahaa alaabta la wareego boos ma fariisan karaanin ashuur baa laga qaadaa kirana waa laga qaadaa marka arintaas waxa waa arin jirta oo dhibaato weyn ku haysa laakiin waxaan leeyahay dawladda hoose baan u riixayaa in ay ka cafiyaaniin dadka masaakiinta ayan awoodi karin marka 3000 ama 4000 aan awoodi karin baan iyaga ka cafi baan leeyahay baan baart ku riixayaa in iyagana waxaan leeyahay matalan in matalan muxuu ahaa hay'adaha wax bixiya in dadka ay ruuxooda ay garab istaagaanin waa ku talinayaa kaabka ku jira waxa waa is baqal aan weyn dadka waxa weeyaa gaabka ku jira matalan waxa weeye waa wax yaa matalan waxa weeye dadku hadii ay wada kulmaanin gaabku ma jiro anoo wada wasaaradda ganacsiga aan jooga wasaaradda ganacsiga aan joogno waxa weeye ganacsato badan baan qoon baan ku leeyahay wasaaradda meesha ay ku taalaan qoon marka arintaas waxa weeye anaguna khald waan leenahay iyaguna khald ku leeyihiin khaldku waxa laga rabaa marka ganacsatadu in ay iyadu ogaato ay macni in walow meesha laga xukumo ama qasigshanka uu la shaqeeyo inuu isagu tago oo ka warayo oo ka xukeeyo isaga laga rabaa markaas waxa la ogaan karaa waxa xun iyo waxa san la kala ogaan karaa tan ardada ah anagu soo dhaweynaynaa inaan matalan muxuu ahaay ardada aanu qaybta matalan waxa waaye annaga naqusaysa ee dhaqaalaha inaan maarta aanu la shiro inaanu matalan muxuu ahaay saas kale su-aal noo weydiiyaanin in aan matalan muxuu ahaay aanu ku kala qoro oo wasaaradda kula qoraysay taa baruq qaataada waxa dadka yiri waxbaa guriga nolo ka saaraa guriga businesska hebel ha nolo ka saaro aanu sheegadaas waxa waaye hebel guriga ha laga saaro oo waastaa waan arkay laakiin business nolo ka saaro ma aanan aragan qof aan matalan guri iska leh guriga aanu matalan hadda guri baan suuqa ku leeyahay mid aanu qaraabanahay mar wax dhaayay walaalow ninkan guriga iga saar waa wax jira ya laakiin waxa waaye muxuu ahaay business laga saaro businesskan waa xor weyn ninku meel alaala meeshu nin alla businesskan waa xor weyn cid cid business gacanta ka qaban kadaana ma jiro cid cid baalkay ka dhaana ma jirto marka laakiin ninku gurigiisa xar buu yahay qofku dooru ka saar gara qofku dooru soo gelin kara guriga leedahay haddii waxa way qofka ka saar gara qofka dooru soo gelin karta taasina waxa way waxa la rabaa taa ruuxa dadka guriga laga saarayo waxaa jira dawladda hoose inay agreement ka qortaanin one year oo dawladda hoose ay leedahay oo xuquuq leedahay si matalan qofkaas aan lagu xadgudbin gurigiisa aan lagu xadgudbin waan inta uu ku jiro gurigiisa kaliisa lagu xadgudbin kanuna aanu kaliisa waayin kanuna uusan waayin marka arrintan waxaan ku boorinayaa dawladda hoose inay wax ka qabato idinka ganacsatadaana aad la xiriirtaanin marka aad guriga kaliisanaysaanin aad dawladda hoose la xiriirtaanin si aad matalan muxuu ahaay arrintaas oo idin noqoto arrin muxuu ahaay aan gurigii lagaa saarin marka maalgashi aad ku samaysa aan gurigii 3 bilood kadib markii business ku kaco aan lagaa saarin waa inaad dawladda hoose la gashaan igriimaad gashaan igriimaadka markaashaa dawladda ogtahay laydi khatama waxa yaro fiiraa laydi ka qaadanayaa waxaas waxa idin ku ilaalinaysaa waxay idin ilaalinaysaa booskiini ilaa aad sanadkaa dambe gaadhaanin
marka taasna waxa way waa arin aan idinku boorinayo ganacsatada si aad uga baxdaan magaranaysaa maxaa in booska laga baxayo baa laga baxo ha lacagta dollarka laga dhigayo tan waa ogtiin oo lacagta ee shilinka Soomaaliga way dhamaatay waxay noqotay lacag cadashay noqotay sidaa daraadeed waxa way maxaa ahay waxaynu sameeyney maxaa ahay in matal marka dollar wax lagu qaado baa ahayd laakiin waxa way waxa laga hadli karaa iyada waxa way wasaaradda maxaa ahay maaliyadda ayaa laga hadli karaa iyada maxaa ahay wixii matal maxaa ahay markaas maxaa ahay wax inoo maartay wax kala hadeynaysa oo iyada ayaa arinta jaangooynteeda iyo nidaamkeeda leh oo qiimeynteeda iyo anigu laakiin wasaarad ahaan anigu waxaan shaqo aan ku leenahay ma jiro inaan u gudbino maahane arinta laysanka oo maxaa iyaduna ahayd oo qofka laysanka matalan baabuurka laysanka iyaduna ahayd arinta howlaha guud baa iskale qofkuna waxa weeye markuu imtixaanka galo imtixaan baarlamaana imtixaanku mar guulo qofku markuu guuleysto wuxuu xaq u leeyahay in laysanka la siiyo farta laga saaro wuxuu xaq u leeyahay laakiin in laga qaato lacag laga qaato xaquma leh waxa waaye taasna waxa weeye waxaa jira wax yaroo khaldan baa ka jirta cashuurta sideedaban waxa wax ganaaxi kara taraafika baa wax ganaaxa ee waxa waaye wasaaradda howlaha guud waxa wax ganaaxi kara wixii laysanka iyo wadooyinka ku shaqada waxa wax ganaaxda waa taraafik marka arrintaa waxaan rabaa inaad kala dilgaraysaan maxaa ahay hay-adaha shaqada ku leh sida taraafika iyo maxaa howlaha guud arrintaa inaad kala dilgaraysaan arrinta kale oo soo noqnoqotay oo weydiiyey cabdirasaaq weydiiyey ee ahaydaga iyo shirkadaha annagu waxa waaye waxaan nahay reer puntland baanu nahay intii sanano intaas oo sanano waa joognay waan idin sheegay maxaa agaasimuhu intaas oo sanaanu joognay waana ganacsanan intaas oo ganacsadaan ahaa ganacsada maxaa ahay siyaasad noqdaa lahaa marka waan naqaanaa shirkadaha iyo dadka magacyada cusub iyo waxa baalga wixiina waana wada diiwaan gashan yihiin waan ilaalinaynaa haddana waxa weye waxyaala idin leeyahay branjiyadiina iyo magacyadiina soo qortay waxaa laidin leeyahay waxa lacag oo laydinka qaadaya ma jiraan laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano inta branji reersi ku leedahay boosaasi ku leedahay inta branji ee meelaha ku leedahay inaan ogaanaan rabnaa laakiin wax idinku waajibay oo lacag oo laydinka qaadaya ma jiraanin laakiin waxaan rabnaa si aan u ilaalino in muxuu ahaa magacyadiina iyo wixiina soo diiwaangelisaan oo aad noo keentaan dabeedna wixii reersi kale oo la baxo kaleto aanu si aan u ilaalino aanu maar markaas iyagana aan kula xisaabtano culamada caynkan oo kalaa waxay u baahan yihiin inay bataan isla markaasna waqtigan hadda aynu haysanay waqti ka badan ay qaataan ujeeddadan ka lahayn kulankan aan u qabannay waxay ahayd ujeeddada aynu wada fahamnay oo ah bulshadan reer puntland bulshada soomaaliyeed inay mar walba dowladda iyo shacabku wada socdaan ganacsatada iyo dowladdu wada socdaan xarumaha cilmiga dowladda NGO-yada dowlad like in bulshadu la isku xiran yahay gunaanadka marka waxaa iiga soo baxay laga yaabay qodobo kale oo muhiim ah inay jiraan oo laga taxliilin lahaa ama laga dhiraandhirin lahaa laakiin qodobka koowaad oo aynu isku waafaqsannahay wasiirkuna uu ku celceliyey waxa weeye communication tawaasul wax la yidhaahdo iyo isla socosho dhammaan laamaha kala duwan khaas iyo caamba dowladda in lala xisaabtamo dowladdu inay kulama qabato communication tawaasul iyo xiriir noocaasa la sameeyo marka xiriirkaasi wuxuu keenayaa in laga warhayo shuruucda soo baxay dhibaatooyinka taagan xuluusha marka laga qaadan lahaa recommendationskay ka mid tahay marka aniga gunaanadka iga soo baxay in xiriirka la xoojiyo mar walba wasiirkuna hadda waa ballan qaaday in ay sidii hore wax ka bedeli doonaan oo marka kulamo badan jaamacadaha hadday tahay iyo ganacsatada hadday tahayba la samayn doono kulamadaasi marka waxyaalaha dhowdii wasaaradda la weydiinayo ama waxqabadkeeda ay u soo bandhigaysaa ka mid a maalin dhowood aan wasaaradda tagnay talooyinka aan soo jeedinay waxaa ka mid ahayd wasaaradda ganacsiga oo kale in la helo oo wasaaradda ay ka muuqato agaasimaha guud iyo waxa jooga agaasimaha inay wasaaradda ka muuqato wax walba oo indigenous ah oo innagu aynu asal u leenahay oo waddankeenna ka soo baxa beeye hadday tahay xoolo nool hadday yihiin wax walba oo resources iyo inoo ah waxaynu innagu leenahay aynu dhaqan iyo soo jireen u leenahay in haddii aan saambalo ka mida laga heli karin sawiradooda laga helo markaa kadib kulamo badan ay wasaaraddu la qaadato ganacsatada rugta ganacsiga ganacsatada noocyadooda kale waaweyn tusaale ahaan la qeexo xeerarka yaa ganacsade weyn ah yaa ganacsade yar ah canshuuraha sidee loo bixinayaa sidoo kale waxyaalaha iiga soo baxay waxaa ka mid a shuruucda marka la faafinayo marar badan waan arkay anigu sharciyaqaan baan ahay qaanuunkaan bartay marar badan waxaa dhacda weliba dowladdeena puntland ka dhacda markii xeer la soo saaro oo wasaaradi xeer samayso baarlamaan ha la mariyo madaxweyne ha saxiixo hadda level buu maraa xeerkaas waa inuu jiraa meel qof walboo muwaadin ihi uu ugu hagaago haddii uu hard copy ka rabo iyo qoraalna uu meel heblo ka soo daabacan karo kasoo koobiyeysan karo haddii uu rabo inuu daalacdo online u daalacdana websaytiyo gaara oo loogu talagalay oo lagu faafiyo jariida rasmiya la yidhahdo ama gazet waxaa kaloo ka mid a copyrightiska sida hadaayato niqaashku ahaa magacyada ay leeyihiin shirkaduhu oo u diiwaan gashan oo wasaaraddu diiwaan gelisay wasiirku uu ka jawaabay runtii waan ku qancay siduu uga jawaabay maxaa yeelay wuxuu yidhi annagu yaa dacwoonaya
برانشيغا هالكا كويالا او توفيق اما اي كوكورانتا اما ريدسي كوكورانتا هاي اما مقع كلا كوكوران يهي ان اي او غلادين شركة دي اصل كا هيد او مقع هوس تغي هاي انكلا وحالا غرابا شركة دوه ان اي سو غرايان سي قانوني اه اي ودعويان وقدعوودان وزاردونا مركا اي دولادو اي وحكا قابطو او نظام شرعي وحكا قابطو ميدا دا كلا وحان تلوكسو جايدين لها ان دولادو كوبي رايت كا حير غارو اولي يهي او تايت او ادق لسو سارو marka waxaan rabaa wasiirka inaan dib ugu celiyo oo si rasmi ah inoo ku soo xiro shirka aad baa u salaamantiin ka soo qaybgalayaasha iyo hay'adda noo qabatay maxuu ahaa shirkan waa idin ka mahadcelinaynaa iyo sida wanaagsan uu dhacay insha Allah kulamadeena kulamo ka dambe dhamayn doona ayaa jira wax badan baan wada hadlaynay hadal inoo maharin waad salaamantiin waana inoo xiriyo shirka wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh